مدونك ودن بيجوا حو مورن حلوا وياها رجاي كوان كحولها لجو قلاه لو يقانه حريق تبرعه تاني ما نتي حريق تبرعه الله جرر جوب تهرا وحمال ما نت كذب بيسا سو بحيي عبر شوي إن كان من يدك حولها كقل شري حريق تهرا حريق تعصب يا وحهير جلس هي هيدا فو وكاشنا سو حكومة الصومالي لان وحنا مركي لجي يدك حولها قل شري أي قردان كموتيان شركة جارة وأن ولي العدين سبب تايكوسو قلن جوبتن أو أه جوب أي دولدو gacanta ku haysay shirkadan ayaa waqtiyo kala duwan waxa go'aanka ka soo saaray xukuumadda Soomaaliland maamulka golaha deegaanka iyo barasaabka gobolka Togdheer balse cabashadii ka soo yeelisay dadka xoolaha qala iyo kuwa hilibka iibiya midna ma istaagin oo waxay dadkaasi ka cawdeen lacag la sheegay inay shirkadaasi ku soo rogtay waxa weeye waxnaay ururka nafaqabaanna Togdheer gobolka Togdheer ka hadlaysa ribaanu ku qala ama aanu gabarka ma ahno وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن هي دولتنا وحن قعصنا دولتنا سر وحن قعصنا شرفتنا وحن قعصنا ان صدق دقه ان نلغس جوابين حتى ما مات ما قايس صوبين فرمي اي يري وحن نهي هلبها ان انا نما قسيان ان قبل صاحدي كبدت قاد كفديا ان رغي سو قاد سو هدي اي انما ما حن كوري ان اسك سايال يري وحن نهي نما سو تريات مدنا ما اوغلين قالنا سربدي هره وانا لا قاداي وا لا ييبيي وا لا سيساي من كلا رغبا هيستا لحد كود غالين وحن قعصنا ayna naga soo gaadhay sida laba sharciya isagoo ka hadlaya maxamed xasiilayo ayaan ku xasna ma taanu nahay waxaanu nahay dadkii u soo halgamay waxaanu dadkii soo codeeyay waxaanu dadkii soo taaray waxaanu nahay maatadoodii inaan nasiin oo nabaabin oo nabaabin oo manfaac sanayna qaraxin waxaanu ka cabayna hooyo anagoo hilib la burca waxaanu ka cabayna xoolahayaga meel aanu ku qalanno ayaan laana ama nama haystay madin soo kaxay xoolahayaga xiliga way xiran yihiin bilaamin ay ku xiran yihiin ma garatay xiraan ugu muhiimana ka doonaa dawladda haddii xiraan si waydo ee dawladdu waxay doonaysaa inay ka shaqo warmi doonta xiraan cusbayd anagu mad shicib baa hooyaa shicib baa yeeshay in madaxdu u raasaysay xabad go'o soo baxay ma garantay waxaan lagu wiil taasaa idin dhisay taasaa idin ma lagu anag markii hore oo xoreed xoreed lagu baabiyay markii damana taa markii nala reeg waa ku markii markii yar qaleena la yiri lacag bixiya markii hore waxay shiri lacag baa kiidi soo qalayay كيدي سقراي وتركي سقراي وتركي غفل dowladda saaran waxa aan doonayaa inaan dhisto basar leh sharaynaa ee islaamiga inay marka hore qayuunka iyo xaqda ay eegaan xaq daradana iska ilaaliyaan iyo wixii magarnaysa dadku aan ku dhaqmaan inay ku xumaan ku xun waxa weeyaan dawladdu wixii ay tiri cagafta ka gelisay hoosta aadiga meeshaan ku qalaynay meel baanu idin siinaynaa bay tiri meeshii nin baa yeeshay wuu kaantaroolay rag ba xalay lagu rasaaseeyey dhibaatadeedu way badan tahay cagaf baa nalalgeliyey rag iyo dumarna looma eegin maata maxay yadeen lama eegin nin walba naag walbana inta adhiga hoosha ku qalaysee joogta nin baa ka dambeeyo nin bay dhasho nin bay u dhaxda waxaa laga bilaabo maanta bilaabmi doonta taarifad yar oo ay isla garteen wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda hoose iyo tayib waxaan dadweynaha runtii u soo jeedinaynaa ama kuwa kawaanka wax ku qasha aan u soo jeedinaynaa taarifadaasi oo dhan walba laga eegay oo aad iyo aad u macquula si nadaafadda iyo wanaagga meesha iyo kordhintu inoogu sii socoto in la bixiyo iyagana u soo jeedinaya kuwa qaa xoolaha ishinka loo yaqaano geel iyo lo' in iyagana loo dhisay kaabadii ay ku qalayeen xoolaha laga bilaabo bisha shanteeda neefka xoolaha ee lagu soo qalo meel aan ahayn kawaanka khaasatan ishinka in aanu tallaabo adag ka qaadi doono xagga caafimaadka hadday tahay iyo xagga fayadhowrka labadaba waana arrin muhiim u ah
bulshada reer burco oo dhan inta ka shaqeysa xoolaha gowraciida inay u hoggaansanaato awaamiirta ka soo baxay dowladda hoose iyo gobolka ee ku aadan in si toosa loogu qalo halka xoolaha si fayodhowrkii magaaladu uu kor u kaco caafimaadkiisii. Waxaana mamnuuca in meelaha gaara ee aan halka ahayn inaan lagu qari karin xoolaha, ciddii lagu qoro halkaa lagu arkaana. Ragga dowladda hoose iyo bari saabka awooddaa nala saara, annagu idinka laftiina waxaan doonay inay naga gudbisaan hadalladayada. Awooddaa ina saareen dowladda hoosea na saarto, bari saabkaa na saaro oo isuma kaaya dhaamaan adhiga yagii waa xiridhiigtii hore ingiriiskii noo dhisaan soomaaliya noo dhisin ee iyadu naga duminin, waa nalaga dumiyo. Cagaf baa maalintii rabadaan u dambaysay 29 ay ahayd aanu soomanahaanu ku soo beelay oo ku salaad beelnay ayaa adhigay ayaa cagaf nalaga geliyey. Bal noo daaya baanu ihi iidka bal ha dhaaftee noo daaya waa nala diido, askarna waa naloo qaybiyey, ciidanna waa naloo qaybiyey, cagafna waa nalaga geliyey. Qof iyo habar iyo habeenkeed bay noqoto, qof waliba neefkiisi wuu la hudamo magaaladu la galo. Sidii annaga ugu qalanayna ayaa la yidhi haddana xiriirdhiig cusub ayaa laydiin sameeyey oo idinku iska leediyeyna ku shuba adhiga. Amarkii dowladda waanu maqlay, markaa kuwii noo soo jeediyeyo waanu ku shubnay. Markaanu ku shubnayna haddana nin meesha haystaa wuxuu yidhi anaa xaqanaa meesha ka taagana dowladdi male, aniguna lacagta iminka idinku socota calaaneef 30 baa calaaneef iminka nalaga qaadan jiray. Isaguna wuxuu yidhi 10 gaara oo marmarka lagu biraynaya ayaan doonaya, oo marmarka lagu biraynaya ma lacag baa sawti la yidhi. Baanu ihi dowladdu waxay xirdhiigtayada noo dhistay, umaanu dhisina anaa iskaleho day baa la yidhaa anaa iskaleho anaa iyaroo sheer ay la galeen buu yidhi. Dowladdu meel idin dhistayna mahay, waa meel shicib buu yidhi. 10 dheeraadka haddaan idin siinin calaaneef habar waliba adigay kula jirta. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid a in adhiga iyagii lagu xidhay xirdhiig sidii habar waliba salaadii markay ku jarmaaday saylad saliibadii ayaanu tagnay meeshii hangalalowa. Maxaa dhacay waxay nimankii yidhaan 10 haddaan la bixinayno habar waliba 10 saad ku soo diray in wax la qalaya ma jirto. Halkii waa adhigii wuu ku joogsaday. Waxaanu la shirnay dowladda hooseaanu u tagnay, waa nalaga shubi waayey, waanu dhaafnay, waxaanu qabanay bari saabka. Bari saabka markii wuxuu yidhi waxaa laale wax nin leeyahay ma jirta, waa wax dowladdi leedahay adhiga ku shuba. Sidaasay noo tahay, waynu wada tegaynaa sidii baanu adhiga ugu shubay. Waxaa dhacday haddana habeen dhaweyd oo aan u malay imika ilaa 7 habeen ilaa 8 habeen inay ka sukaysay in haddana sidiisi leeg loo xidhay adhigii oo la yidhi neef la qali maayo, neefka aan saad lagu dirin 10,000 xagguu ka socdaa 10,000 wuxuu ka socdaa marmarkaa lagu biraynayo oo keliya ayuu ka socdaa. Habartii noo qalaysay maaha, inanka noo soo qaada maaha, gowraca maaha. Waxaan ku yidhi adhigii waxa weeye waa lacag dheeraada oo iska soconaysa 10,000 kulli ma wada hayno, waa lacag maanu bixin innamadii adhiga aanu u dhiibanay ee adhiga iyagana. Marka hore halka nin baanu uga dhiibnay, ninku xiridhiigtaasi u geeya geesta kale. Waxaa isaguna muran kale dhaliyay dhulkii laga burburiyey dhismihii hore ee xiridhiigta burco, kaasi oo ay dowladda hoose ee burco sheegtay inay ka dhisiso sariibad, islamarkaasina uu dhagax dhigay maayirka magaalada burco iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka burco. Waxaa sidoo kale jiray warar sheegaya in goobtaasi laga hirgelinayo dugsi waxbarasho. Maayirka magaalada burco ayaa dugsigaasi u ogolaaday inay dhisaan xubno mutadawiciin oo ka mid a qurba joogta reer burco, waana kan maayirka oo la hadlay dadkaasi inuu ogolaaday inay dugsigaasi dhisaan. Halkan waxaa idinkala hadlaya maxamed yuusuf cabdiraxmaan maxamed muraad oo maayirkii degmada burco. Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu ka dhigo sidaa xildhibaan mubaarak idiin sheegay, waa dhagax dhigaynaa xeradii aan ugu talagalay iskuulka. Markii hore waatan isku ogeyn war meeshaas saribad baa laga dhisayaa. Sidaa xildhibaanku qoraalka idinku soo gudbiyey, iskuulkii ayaan u daynay, saribadiina meel kale ayaan u helay oo Oktoobar ah, oo iyadana aanu ka dhisaynay haddii Ilaahay ka dhigo. Iskuulkana ka badan dhulka laga dhisay, laakiin dee baahida ayaanu eegnay in maanta loo baahan yahay halkaa in iskuul laga sameeyo. Idinkuna aad iyo aad baa mahadsantihiin sidaa xildhibaanku idiin sheegayna. Dee kharashkii iska soo diyaariya laydinkaa ku baaqay oo yidhi waan dhisaynaa degdeg kharashkii waa in isaga soo diyaarisaan, waa mahadsantihiin. Halkaasi kuma istaagan go'aanada iska hor imanaya ay dowladda hoose ka qaadayso dhulkaas. Khilaafkan cakiran ee ka taagan dhulka laga burburiyey xiridhiigtii hore ayaa dhismahani waxa uu ka mid ahaa goobaha hantida guud, balse weli waxaan arrintaasi ka hadlin wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee wasiir Cali Maraaxan maamulo. Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, Aerial TV, Burco.